السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أو هلكن وحن كغاها اللي وحانو مغالي إرقي أياد مدعوينة جمهورية فدرال الصومالية ومقعابي عبد الكريم حسين قوليد والله مقعابي وضع هذا اللي صومالية يا صومالة كنت وكفر أحسن هاي إرقي كان وحانو لين يسولوه صومالية هشي سوء مدعوذانا وكفر أحسن هاي مروالبا isagana waxaanu leenahay ilaahay xilka ku fudaydiyo waxa inta weheliya ergeygu Soomaaliya iyo Soomaaliland uu dhexdhexaadinaya sidaasana loo magacaabay waxaanu u sheegaynaa caalamka Soomaali Soomaaliland iyo inta Soomaali danaynaysa arrimaha Soomaali danaynaysaba inaanan anagu wada hadalka qayb ka ahayn annaga Soomaali baanu nahay dhinaca Soomaalida aanu kaga jirnaa dowladda Soomaaliland hoos tagnaa Soomaaliland kama midnihin horana mid uga maanaan ahayn imikana kama midnihin kamana mid noqon doono haddii Alla yiraahdo arrinta iyada in sidaa loo fahmo ayaanu war saxaafadeedkan u qabannay waa ka socda laasaanadu waad ogtihiin maxaa la isku dilayaa Soomaaliland waxay leedahay ama maamulka Hargeysa wuxuu leeyahay waa goosanaya nala go'a annaguna waxaanu leenahay idin la go'imayno annagu Soomaali baan nahay haddaad idinku go'aysaan idinka idin taalla inta la isku dilaya intaa weeye mar haddee caynkaa tahay annagu wada hadallada nama khuseeyaan wixii Soomaali weyn ka tahay baanu ka nahay aad baanan ugu faraxsanahay in wadahadalada socdaan oo midhadhalaan oo Soomaali midowdo isku soo noqoto oo dowlad dhisan oo dhaqan oo awood leh oo dowladaha caalamka ama Afrika la tartanta noqoto waana u dhiman jirnay markii hore aad ogtihiin horumadii Soomaaliya kaalintaanu ku lahayn iyo halgankii aanu galay haddana ilaa hadda waxaa loo leynayaa waxa weeye oo loo burburinaya laascaanood oo loo dul fadhiya oo loogu dagaalamaya dadka aan waxba kulahayn guri qoro kulahayn ayuu burburinayaan waana la go'a la go'imayno inta in la ogaado ayaanu sheegaynaa inaanan ka mid ahayn waxa cadaynaya 15 sanadood baa isimada SSC qaatama ay ka maqnaayeen laascaanood maxay uga maqnaayeen waxay uga maqnaayeen inay muujiyaan inayan dadkooda iyo iyagu toona Soomaaliland ka mid ahayn 15 sanadood dabadeed baanu ku soo noqonay gacdoonkii jamaahiirta laascaanood ka dhigtay awgeed baanu u nimi waanu ku faraxsanahay inaanu degaankayagi joogno cidii nagu gardaraystan aanu kula dagaalamayno waxaanuna aaminsannahay inaanu cid kasta kaga adkaan doono haddii Alla yiraahdo shirki aya ka tashiga go'aamadii kasoo baxay dowladda federaalku way taageertay waana ku mahadsan yihiin caawimooyinkii Soomaaliland xaggeeda qaban jirayna waxaanu ka warhaynaa in loo soo leexinayo dhinacan haddii Alla yiraahdo mustaqbalka dhow ballankaasina waa jira waanana loogu ballanqaaday waana sugaynaa dowladda federaalka xiriirka igu aad buu fiican yahay caawimo ay keeneen oo dadkan barakacaya ay u keeneen humanitarian aidana waa jirta oo kasoo degay garaacad oo dadka loo keenay imankana wax badan oo kale aanu ka sugaynaa haddaan soo koobo xiriirka dowladda federaalka iyo SSC qaatama aad iyo aad buu u wacan yahay stageka hadda uu marayana waa fiican yahay marba marka dambeeyana uuna sii fiicnaado ayaan filaynaa maadaama aanu ka mid nahay dowladda federaalka
istigaamada hoos yimaada wixii aanu xaq ugu leenahay iyo wixii naga baaqdayba dowladda federaalk waa ka sugaynaa. Wabillaahi towfiiq. Ay koodii bishii afraad waxay weerar ku soo qaadeen aagga ay ku sugan yihiin ciidamada SSC. Halka shan goobood ayay weerar ka soo galeen iyagoo ku fikirayay jamaaddaasi inay laascaano ku qabsato, hase yeeshee waxay kala kulantay jab iyo halaag, waxaana dib loogu rooqansaday saddex meelood oo kamid ah oo gacanta looga dhigay goob ay hore u fadhiin jireen. Waxaa laga qabtay dad, waxaa laga hayaa gaadiid, waxaana laga gubay gaadiid. Weerarkaas foolxumada badan lena iyaga ayaa soo qaaday. Marka ay soo qaadaanina ee la jabiyo waxay ku adgoostaan magaalada Laascaano inay la soo dhacaan BM iyo hobiyaal, halkaasoo ay ku laayaan gabdho iyo ciyaal shacabsantay mararka qaarkood. Meeshaas masiibadii ka dhacday ee shalay nimankaa ku dhacday mid ay dib dambe uga shakayn doonaan wey, waxaana dareemi doona guryihii uu Muuse Biixe dhalinyarada Soomaalida ah uu kala soo baxay, dhalinyarada la soo khaldayo ee dhul ayan lahayn iyo degaan ayan lahayn loo soo dirayo, ee laleeyay ordoo ku dagaalama ama kuwo wadaada sheeganaya amba kuwo siyaasiyiin sheeganaya dhul ayan lahayn xaq aan ahayn dulmiya ay dad ku soo hagayaan. Sidaasna waxaa uga soo horreeya dhimashadoodu inay badato, haadkuna uu cuno inta aanu ka gaari weyno masalan goobaha aanu ana ka soo qaadin, aanu ugu tagno dad meedadkooda yaalin bahala ay cuneen. Bahalahaas cunayaana sabab waxaa u ah ninka la yidhaah Muuse Biixe oo muqanac ah aan waxna kale ogeyn ee jaahilka ah murakabka ah. Waxaanse ballan qaadi doonaa annaga dhulkayagii baan ku sugannahay, xaq ahaan baanu ku dagaalamaynaa gurigeyga iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga inaad difaacna diinteeda Islaamkana fadhiisa. Sidaa awgeed cid kastoo isku soo dayda goobaha ay ka talinayso NCC in aanu gacan bira ku qabanno. Waxaan Muuse Biixe leenahay, horey baa lagu yiri ciidamadaada la bax, laakiin maanta ma ku dhihinno. Maanta waxaan rabnaa inaad nala joogtid oo aad ciidamada kusoo gurto, marba booliis soo rardho, marba kuwa guuloodayaala soo rartid. Kuwii horena way kaa dhammaadeen odayaashii sagaashan jirada ahaa. Maantana waxaan dareemaynaa dhalinyaro yaro aad soo wado waa qarimo aad noogu talagashay inaad noogu keentay. Alxamdulilah, ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa inay goobaha noogu yimaadaan oo rumaayaga noogu yimaadaan si aan uga qabanno, gacanta ugu soo qabanno. Afartii waxay shacab sheegaysa waxa weeye waa shantii galabnimo. Shacabdu waxay sheegay shantii galabnimo waxaanu ku sugannahay qaar ka mid ah furimihii saaka laga qabsaday argagixiso SNM. Halka waxaa ku sugan Cabdiqani Faarax oo kamid a dhalinyarada Jabaahiirta, Cabdisaaq Faarax Dagaweel oo kamid dhalinyarada Jabaahiirta, islamarkaana aan ilaahiy haatan furintaan ka bixin ilaahiy saaka suu taagnaa uu hadda kusoo gaaro waqtigan. Cabdiqani, bal si guud warbixi saaka xaalada guud ee dagaalka ka dhacay meeshan ku sugannahay iyo weliba saaka dagaalka suu dhacay iyo si guud xaaladaga warbixi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan aan ku suganahay hadda waxa weeye ood garanaysa waa jiidan dee waa saldhigyadooda saldhig ka mid a weeye. Waxaynu ku rognay dagaal adagoo maanta aynu galnay. Nimankan subax walba weerar bay soo qaadaan, haddana weerarka ay soo qaadaan oo ku jabaan waxna kama bartaan. Caruur yaryar baa maalin walba lasoo kalifaya iyo odayaal dadkaniin la siiyey. Hadda halkan aynu ku sugannahay dhe waad garanaysa hadda halkan hadda hor u socotana midadkii baa yaala, waxaa biisti waa la qaaday waa la guuleysanaya. Waxay soo gaadhaysaa saaxiibkay Faysal Af Maqadiye xale Faarax xildhibaan Faarax xildhibaan hore Faarax oo xilkiisii uga tegay si deegaankiisi dadka soo xoreyn lahaa. Inta qof naga nool yahay ama xil ha hayo ama xil yu hanin ama shacab ha ama shacab yu hanin, inta qof naga nool yahay oo ogolaan mayno oo aqbali mayno dagaalkana waa wadaynaa ilaa kaayaga u dambeeya dhintana Soomaaliland Laascaanood ka talin mayso. Annagu garbacasta iyo saraakiish baanu marmaraysana dadka shacabka ma tirsano inoo tiriyo unta garbaha cas saraakiisha maxaabiistana ah qaybtoodna la laayay ilaa qof naga nool yahayna dhalinyaradaas wada waa garanaysa nin ciidan hore waa kuma jirin, nin waliba isaga waqtigaa tababaray duruuftaa tababartay ilaa kaayaga u dambeeya ka dhintana
والله إن الله سعى وسمى لا دبقة النوي ساق دبقة النوي لا يبوقي